قدوميها قبل كسناك أحمد عبد موسى أحمد استبرو وهنا يو قدوميها كمشن كتعلين تسترى وقابل سين قبل كسناك أحمد عدنا يا ساكا كورمير كتغي كام عدى سناك يونفرسيتي وعنا كام عدى كقابل مدحداني مامرك عصبة كام عدى سناك يونفرسيتي وعنا قرينتي بالكاسي كان لقدوميها قبل كسناك أحمد عبد موسى أحمد استبر إساقو الأرضايدة سنة كان كبع حدي سنة دكسيات كا لباكو صدح يلاباتن لباكو ليافر يلاباتن دكسيات سنة قبل كسناك قوهن بليي نتيجة وناك سنة كيلا نمتحان كاسي لابا بحلو قهرين وحن ما انت هالكن وفري سنة إنا نوهم بليي نوه أرضايدة دكسيات سنة كبحضي يدكسيات اللحة يقودهان كمريد السومالي لان أنا أود عين إن دعدي إن أي إلى هاي عال مجاي برتين وبركية كوا هيان كوح برشي هيان نسي أن بقى عضين إلى هاي كيالو خاصة أرضي لك بحدي قبل سنة الدكسية ذا سرة هي الدكسية ذا دحبة إحنا قمهم بليين إن نشيت هذا هناك سنة أي كانن waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu sii hambalyeynaynaa waliba ardayda dugsiyada sare ee ku guuleystay iskoolarada bilaashka ah ee gudida tacliinta sare bixinayso ee wasaaradda waxbarashada bixinayso sidoo kale ardayda dugsiyada sare ka baxayna waxaan u sheegaynaa ku dhiirigelinaynaa iyaga iyo waalidkoodba inay soo camiraan jaamacadda Sanaag University jaamacaddaasoo runtii quality-geeda insha Allah sanadkan aanu boqol kiiba boqol isleenahay ama in ka badan way sii laban laami doontaa haddii la haydmo jaamacaddanoo sidoo kale dee gobolkaagiina ku taala waalidka waxaan u sheegaynaa intay kharash u geli lahaayeen ee ilmuhu kaga lumi lahaa gobollo kale oo aanay kontrooli karayn jaamacad waliba oo gobollada kale ku taala wax walba oo ay leedahay jaamacaddana way leedahay inay jaamacaddan keenaan sidoo kale ardayda ka baxday gar adag iyo cilaaf weyn iyo sidoo kale dhahar iyo baran iyo laas qoray dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay jaamacadda soo camiraan jaamacaddana waa jaamacaddiinnii reer Sanaag baa leh reer Sanaag bayna u furan tahay waxaana rajaynaynaa ilaahay idinkiinay soo xaadiraan oo soo buuxiyaan oo ay camirnaato haddii alla idmo nambarkii iska diiwaan gelin jiray hore lambar laban laab ka badani ama saddex laab ay inay gaadho wayna u diyaarsan tahay waxaan ugu bishaareynaynaa in weli oo maamul cusubina ilaahay idinkii u yimi haddii alla idmo xil wareejintana aan samayn doono insha allahu ardaydaas waxaan ugu hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba reer Sanaag kaalmaha muhiimka halkan waxaan ku hambalyeynaynaa ardayda guud ahaan Soomaaliland loogu dhawaaqay natiijada dugsiyada dhexe iyo kuwa sare si gaar ah waxaan u hambalyeynaynaa ardayda gobolka Sanaag gaar ahaan dugsiyada sare waxaan leenahay guushaas soo haysteena aqoonta waan ku faraxsanahay waan idinla faraxsanahay sidoo kale waxaan ugu baaqi lahayn ardayda oonu ku dhiirigelinaynaa inay jaamacadda maanta waxaan joognaa jaamacadda Sanaag waxaa ka mid tahay jaamacadaha dowliga ee dalka waa jaamacad bixisa takhasusad kala duwan oo midhihii ardayda ka soo baxayna ay suuqa ka muuqdaan waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ardaydii gashay fasalada 8-aad iyo 4-aad kuwaas oo dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee gobolka Sanaag gaar ahaan waxaan soo hambalyeynayaa ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sanaag ka baxday waxaan leeyahay marka kuwaad hambalyo anoo ku hadlaya afkii jaamacadda Sanaag xafiiska isdiiwaangelinta waxaan leeyahay ardayda jaamacadda gobolka Sanaag jaamacaddii dawliga ahayd waxay idin leedahay marka kuwaad hambalyo marka labaadna jaamacaddii 22-ka bisha 9-aad 2024-ka registration-kii waa furan yahay wuxuuna ka furan yahay labada xafiis ee kala ah main campus-ka jaamacadda iyo waxa loo yaqaano campus 2 oo sano ku yaala suuqa marka ardaydaas waan bogaadinayaa ardayda gobolka Sanaag ee sankatiriga oo fadhiisatay waxaa ka dhacay 7 arday primary-gana 5 arday taas waxa ku tusaysaa in uu gobolka Sanaag oo kaalin muhiim ah kaga jiro kaalmaha hore ee
سومنلان قبلاً سومنلان هالك أي سكولارشيب كان أي هالشيء سنة وحلاقي غانو أفرطي عدنان عبد الرشيد علي تلفرشن كعالم جاي سي بي تي في أرجابه ما شاء الله سودو هذا لجان قات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوالهين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121